وهريسة هلكن وحكى السلام يا دمان ومدى الصوماليات ملك السجود تبا صلاة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبات وعن دون يا هلكن إن كرهت له ضدك عن سلطان كأنه هاي دقن ملك ملك استبع دونك حق الجوجان إذ قارهان أوضل قبلي يسلل وحن الله هاي ولا ليال حلقني حلق أذك ويجان وحلقي لكي لها فرق لكي لها لا يسوء من لها لا تشل لها ولا ليال وحكا ستو وحكا رؤو دوان أهن هادلي يقاس كيني يقاس كيقود سمرون يقاس عبد الرشيد مركها واحد دهنا يا تذكرني سيد ولاله ولادني ملح وهو ناكسن سير وناكسن إن أنا قبصنه أضيع على جاهته كاسو وجاس كجودنا وإعلامي وجاس عبد الرشيد روبلي دودي خطب كلاه واحد جرت على الرهن آد وفرح وكتاجن رول كله جاهته صال دناج عين واحد حلكني سب وحدة وقش هيك يا دليلته سمرون يا دجال ككجرت يا لقول الله هنا يتدك ولا ليه هنا waxaan leeyahay dhalinyartaas marka u horeysay ay codkayga maqlaan ka ka baxaan oo heerahoodii hataga waxay u dalalayaan dagaalamayaan ma aha wax la garanayo waa gardarro wax lagu leeyahay dadkaasi kuma jiro anagu mana ogolin walaalayaal waxaan doonayaa inaan xoogaa ka hadlo maalmahan u dambeeyay dad aflaagaydeenayay dadka reer qaatuma istay ee halgamaya dadkaasoo dadkaasoo u dhashay reer awdal laakiin qalbigiisu yahay asanamiyo musabbih marka rad dadkaasi waxaan ka cadeynayaa inay la nabtalin waayo waxay ku shaqeynayaa boqol boqol doono musabbih siinayo sidaa awgeed reer khaatuma waxaan u sheegayaa walaalahayow hanoo qabanina ceeb waxay ku asi sameeyaan waayo waa howrgalladii aad inaguba noo sheegteen ee reer awdal howrgalladii reer awdal weeyaan lamana qabno waxay ka shaqeynayaan foolxumada ah ay nagu dirayaan walaalahayow waxaan doonayay inaan ka hadlo arrinka dadka ka qaxaya degmooyinka aan degannahay gaar ahaan inamada dhalinyarta jamacadda camuude iyo eelo laga qaxirayo intoodii badinba ka qaxay waxaan leeyahay ka baxa waayo dammaanad qaab aan annaku nin samayn karo ma jiro waayo annakiiba walaalahaysaa ugaaskii guud ugaas cabdirashiid probladoodi iyo aniga oo sultaan guud aniga sultaankii aan u halgami jiray ah u halgami jiray dadka awdal iyo gabli qaxooti baan kaga maqaxay waa layga qaxiyey dhulkii markaa ma daamad qaar dammaanad qaar ma siin karo dadka soomaaliyeed ee joogta jooga dhulkayaga maanta marka way ku saxan yihiin inay ka qaxaan iskaga tagaan waxaanu saa u leeyahay annaga oo ah waayeelkii iyo salaadiintii iyo ugaasyadii ah reeraha iyaabaday ka qaxnay oo laga buriyay dhukaygii marka dadkii kale ee soomaaliyeedba halkay joogaan iyo kura xaaladooda markaa dhalinyarta waxaan leeyahay ha ku gadsoomina maxaan kula maamulka la yidhaahdo SNL waxaan ororayaa in yaro kooban madaxweynaha Mr. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya midka aan leeyahay waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa la gumaadayay waa dadkii Soomaaliyeed ee u dhaaratay ee Sool iyo Sanaag iyo ku reer Awdalba dhaartii awe Xasan Sheekh Maxamuud war dhaartii awe dhaartii Ilaahay awe kitaabkii awe aqligii awe aqoontii awe reer Muqdisho waxaan u sheegayaa war Xasan maad la qabtiin sida u shaqeynayo iyo qaladaadka ku jiro miyaad la qabtiin walaalahayow waan taageeraa madaxweynenimadaada markaa dib isku soo madaxweyne isku noqo.